waxa jiray odayaal ka hadlay gobolka bari oo dadkii waliba gobolka bari macquulka ahaa ama laga ka kicin jiray ama maxay ahaydeen dadka hor joogay ama odayaasha oo ahaa ay ka muuqdeen klibka aan daawaday waxay ka hadlayeen dan uun bay ahayd dhaliil way ku jirtay waana la dhaliili karaa dawlad waa la dhaliili karaa shacabka dastuurku wuxuu qorayaa awoodda ugu sarreysa alla weyne ka sokow waa shacabka Puntland dastuurka awoodda siinaya dadka iyaga shaqada loo hayaa iyaga loo dhaartay iyaga magac la sito iyaga leh laantood magacna lama yeelan karo dawladda lama ahaan karo aburina xaq uma leh dadku waxbay dhaliili karaan waxbay toosin karaan waxbay wixii jiray sheegi karaan waxbay diidi karaan waxbay yeeri karaan waxaan rabnaa dadka odayaashaas marka koowaad shalayna hadalkoodii waxa ku jirta taageero ay u muujiyeen gobolada tan oo soo dhaweynaynaa waana bogaadinaynaa waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa xarigii iyo falka xumaa ee lagu kacay odayaasha waxaan leenahay dadka saasi ma dhaqdo wixii hore oo dawladdu iyo ceebihi hadda ay geysatay ayaan baceediyay isaga imano kuwaas aan bala dhamayn karan 5 sano soo socotee waxaan dambe oo ay faraha kula sii jirto waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso waana cambaaraynaynaa falka xun ee caburinta ee cid walba hadasho waa la xirayaa iyo waa la jibinayaa iyo waa la dilayaa dawladna lagu ahaan maayo waxna ku socon maayaan saalaashiga arinta waan cambaaraynaynaa waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo odayaasha ayaan iyadana ku baaqaynaa